kulanti wacan saxbayaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda soomaaliya qodobada warkeenna haad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya canshuurta laga qaada afgooye dadka gunnada loo siiyo baydhaba naga caynaya anaga inaan idha waxyga la canshuuri maayaa ku filan baanisln midkii adeejinayana ma adeejin karo asaguna ma adeegi karo haddana waxaan intaas k weli ka xeelaysanayna oan ka leexleexanaynaa in wax la dum yahay waa fududa laakiin in wax la dhiso koosti badan baa ku baxa koonfur galbeed waa bakool iyo bay baraawe waa caasimadda banaadir stet muqdishoda shabeella hoosena waa laysku dari doonaa xasan sheekh haduu qaldamay annagaan oggolayn haddii kale gooj caddii laascaanay noqon doontaa beesha habar gedir oo ku dhaaratay inay beyddhabo isagu geyn doonto beesha raxweyn lafta gareen iyo xasan sheekh oo isku fahmi waayey xiisadda baraawe jenaraal odawaa oo lagu wareejiyey dejinta xiisadda magaaladaasi iyo lafta gareen oo sheegay in uu aaminaynin dab muljadiid laakiinuu kukalsoon yahay genaraal adar yuusuf raagi oo dhowaan tegay magaalada baraawe qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonnaa warkeenan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ka horeyne beesha habar gidirra ayaa ku dhaaratay inay beyddhabo isugu geyn doonto beesha raxweyn xillii ay sheegeen wax ka socda baraawe ay tahay waxay ku sheegeen isirsifayn odayaal u dhashay belweynta habargedir oo warbahinta la hadlay ayaa toos weerar ugu qaaday maamulka koonfur galbeed soomaaliya ee laftugareen uu hoggaamiyo odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in koonfur galbeed ay ka mid yihiin gaar ahaan shabillada hoose ay degaan oo sannado badan iyo muddo fog ay degnaayeen aysan dhammaanta yeelaynin in si fuud loo yidhaahdo ka guura gobolka iyo deegaanadeenna taasoo ay sheegeen inaysan ahayn wax aan loo dulqaadan karin odayaashan habargidir ayaa waxa ay sheegeen ama ay dhaheen canshuurta in laga qaado afgooye iyo marko lama geyn doono baydhabo waa noo dagaal annaga iyo raxweyn taasoo mar kale sii horinaysa waxa ka taagan gobolka shabeellada hoose odayaashan ayaa waxay wacad ku mareen in aysan marnaba oggolaan doonin in gobolka laga saaro iyadoo beesha raxweynna abaabul uu wado lafta gareen ay hadda u muuqato in ay isku diyaarinayaan waxaay sheegeen in canshuurta ugu badan ee koonfur galbeed uu isticmaalo laga qaado shabeellada hoose iyagoo wacad ku maray in canshuurtaas ay hor isaagi doonaan oo ilaa baydhabo xabadda aysan joojin doonin xirfahan ay u laabi doonaan raxweyn hanjabaad culus ayay hawada isku marinayaan odayaasha raxweyn iyo habargidir taasoo mar kale kasii daraysa xaaladda ka taagan koonfur galbeed gaar ahaan shabeellada hoose sidoo kale lafta gareen ayaa lagu eedeeyey in ciidamo raxweyne uu ka keenay baydhabo baay bakool iyo degaanada kale ee beeshaay degto isagoo raba inuu ku qabsado gobolka shabalada hoose odayaashan mid ka mid a horbaynta la hadlay ayaa si cad u sheegay in waxa socdaa aysan ahayn wax loo dulqaadan karo marka la fiiriyo tallaabooyinkan oo ah qorshooyin is-dabajoog ah oo koonfur galbeed ay soo mishintay nabadoon cabdulaahi cilmi ayaa waxa uu sheegay in raxweyn ay uh, handadaad ka ogolaan doonin isagoo so, sheegay in ay wadaan waxa ugu yeeray isirsifaynta beesha hawiye ee gobolka shabeelada hoose waxayna hadda u muuqataa in xaaladu ay sii cuslaanayso isla markaana dadkan isku haysta qadiyadda shabeellada hoose ee raxweyn iyo hawiye ay xabad ka dhex bilaaban doonto diyaargarow dagaal hubarusi iyo sidoo kale qorashada maleeshiyaad cusub ayay bilaabeen labada beel ee koonfurka bead isladega taasoo mar kale ka dhigaysa in xiisadu faraha ay ka sii bixi doonto dhinaca kale odayaal ee ku midoobay waxalyihah irel soomaali oo hawiye iyo dir ah oo muqdisho kulan ku yeeshay ayaa iyaguna digino kaledoon u diray hogaamiye lafta gareen iyo beeshiisaraaxweyn odayaal kala socda beelaha irre soomaale ee dir iyo hawiye ayaa ku shiray muqdisho waxayna soo saareen bayaan ay digiin ugu dirayaan beelaha digilye merifle sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed ayay uga digeen qorasho dagaal oo ay sheegeen in uu ku hurinayo baraawe siba ay yidhaahdeen u barakiciyo dadka kasoo jeeda beelaha ira soomaale in <kung> koonfur galbeed aysan <government> doonayn in baraawe lagu wada noolaado waxaa deliil u ah dirar ama hawiye waxay maamulkaas ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen maamul aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma jiro balse kan waxaa loogu diida in erar somaale uu wax ku yeesho ayuu yidhi suldaan cabdulaahi eh cali geeddi oo arrintan ka hadlay suldaan cabdulaahi oo sii hadlaya ayaa madaxweyne labtagareen ugu baaqay in ciidanka u keenay baraawe uu ka saaro inta aan lagu layn sida uu ku goodiyey odayaashan ayaa sidoo kale ku hanjabay in gobolka shabellada hose ay ka jari doonaan koonfur galbeed oo banaadir ay ku soo dari doonaan haddaan lagaslaga siin saamiga ay beelaha erir somaaliya ku leeyihiin hogaanka maamulkaasi dhankiisa caaqil cabdulaahi xalan ee dhuxulow ayaa yidhi ciidan meel deggan oo ciidan la dul dejiyey weli lama arag waxaan caddaynaynaa haddii xurmo la waayey oo xishood dhammaaday waxaanna ku dhimanaynaa ninba tabartii ninba taagti cabduqaadir waa caaqil cabdulaahi xalane ayaa madaxweynea laftagareenna ku eedeeyey inuu xoog uga saarayo magaalada baraawe ciidanka ga xoreeyey al-shabaab tobankii sano ee lasoo dhaafay waa nasiib darroy maantana la yidhaahdo waxaa laydinka saarayaa shabeellada hoose o xukuumadda muqdisho waxaan u sheegaynaa in siinka dheer ilaa kun iyo barrow wixii ka dhacay ay mas-uuliyaddooda qaadi doonto koonfur galbeed ayuu yidhi odayaashan oo markanna u muuqda in magaca irr soomaale ay ku howlgelayaan toosna u weeraray waxa ka taagan koonfur galbeed gaar ahaan shabeellada hoose iyo qadiyadda lafta gareen ee raxweyniisimka oo raba inuu ku baahiyo guud ahaan gobolkaasi dhinac kale laftagareen iyo xasa sheekh maxamuud ayaa isku fahmi waayey xiisadda baraawe kadib markii wada hadal ay ka yeesheen arrintaasi xog hoose aan helne ayaa waxaay sheegaysaa in madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen iyo madaxweynaha dowladda dhexe xase sheekh maxamuud ay ka wada hadleen qadiyadda shabalad hoose iyo baraawe wax ka taagan iyadoo xassheekh maxamuud uu soo jeediyey in gobolkaasi nabada loogu noolaado oo aan la horin colaad beeleed oo dhibaato weyn abuuri karta balslabta gareen ayaa soo jeediyey in qasab ay tahay in gebi ahaan gobolka laga saaro ciidamada iyo dadka u dhashay hawiye ee halkaasi ku sugan taas ayaa keentay in cadisheek maxamuud uu diido in arrintan uu qaado wuxuuna sheegin ciidanka yihiin ciidan soomaaliyeed oo aysan ahayn ciidan beeleed balslabtagareen ayaa laga dalbaday in isagu uu joojiyo abaabulka dagaalka qabiileed ee uu doonayo inuu ku hubeeyo r r a oo ururkii raxweyn ugu caansana ahaa uu soo celiyo iyadoo tanna ay sababi karto gacanka hadal intaasi kadib lafta gareen ayaa teleefoonkku damiyey xasan sheekh maxamuud isagoo sheegay in ay balantoodu tahay dagaal iyo in hirfaha laysku qaadi doono xaalka ayaa isbeddelay kadib markii xiisadda ay sii xoogaatay ciidamo horlena koonfur galbeed iyo geesay baraawe waxaana markii dambe laysku afgartay in odaaa yuusuf raagi lagu wareejiyo dejinta xiisadda baraawe iyadoo laftagareenna uu sheegay inuu aaminayn damuljadiid laakiinuu ku kalsoon yahay genaraal odaaa yuusuf raagi oo dhowaan tegey baraawe in xiisaddaas uu xalliyo hogaamiyaha koonfur galbeed lafta gareen ayaa waxa uu sicad u sheegay anigu ma aaminayo damuljadiid iyo billa soomaaliya sababtoo ah waa isla hawiye waxaan la dirirayaana waa hawiye kale taasi ma aha mid suurtagal ah laakiin odwaa yuusuf raagi waa taliyaha ciidanka xooga dalka soomaaliyeed waa shaksi qadiyadda qaran ka go'an tahay qabiilna aan aaminsanayn isaga aya ah qofkaan aaminayo iyo hadallo kale ayaa laga soo xigtay madaxweyne lafta gareen odawaa yuusuf ragge ayaa dhowaan tegay baraawe isagoo halkaasa kormeer iyo nidhen u tegay si xiisadaasi uu qabuujiyo waxauu hadda ciyaarayaa odaaa yuusuf raage dowrka ugu weyn ee daminta iyo xasisilinta waxaa ka taagan magaalada baraawe ee gobolka shabellada hoose taasoo ah mida sida weyn isha lagu hayo daliyo odawaa yuusuf raage ayaana hadda heesa kalsunida madaxweyne laftegareen iyo kalsuunida billa soomaaliya inkastoo laftogareen uu aaminsan yahay in odaaa si kastoo beesha hawiyaya ugu dhashay marna beeshaas uga xaglin doonin koonfur galbeed soomaaliya waxaana la filayaa in uduwa uu qaado tallaabooyin waaweyn uo xiisadaasu ku qaboojinayo iyo in ugu yaraan la demiyo shaqaaqada ka taagan gobolka shabillada hoose xaaladda ayaa hadda isbedelaysa dagaalkii baraawe wuxuu markan kusii baahayaa guud ahaan koonfur galbeed oo iril somaale iyo sidoo kale digil iyo marifle ayaa loo kala baxay taasoo ah qadiyadda ugu weyn ee laysku hayo iyo waxaa ka taagan magaalada baraawe ee koonfur galbeed soomaaliya saaxiibayaal waa nagiynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe waxaaidiinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo